doorashada xubnaha matalayaasha Soomaaliland oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho saacado badan qaadatay ayaa waxaa ku soo baxay xubno dhowr ah oo ay ka soo muuqdeen mas'uuliyiin hadda xilal haya iyo kuwa xilal soo qabtay. Mas'uuliyiintii maanta ku soo baxday doorashada oo gaaray 6 xubnood ayaa waxaa ugu cadcada Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ku jiray baarlamaanka waqtigooda dastuuriga uu ilaaday, Nafisa Geedi Santuur oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashadii maanta dhacday iyo sida loo kala guuleystay. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aan nahay guddiga federaalka hirgelinta doorashada dadban, kursiga gobollada waqooyi ee Sacad Muuse Xuseen Abukar in ay ku tartameen Maxamed Cumar Carte iyo Axmed Ismaaciil Xuseen. Waxay codadku u kala heleen sida soo socota: Maxamed Cumar Carte wuxuu helay 47 cod, Axmed Ismaaciil Xuseen wuxuu helay 4 cod. Waxaa ku guuleystay kursiga Sacad Muuse Xuseen Abukar Maxamed Cumar Carte. Maxamed Cumar Carte Qaalib, Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ahaa dadkii ugu saameynta badnaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa marka ay guuleysteen kadib waxay ka hadleen dareenkooda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiyaa kursiga, isagaana mahadaa leh oon ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen walilaahi alxamd. Waxaan kaloo jeclaa halkan inaan idinka mahadnaqo ergooyinka kalsoonida buuxda siisay, iyagana waxaan u ballan qaadayaa inaan sharaftiina kor u qaado, magaciina kor u qaado. Ilaahay idankii antaa ku shaqaynaa insha allahu tacaala. Sharaf bay ii tahay inaad i dooranteen. Sidaan markii hore idiin sheegay, wadahadalkeenna iyo iskulankeennu intan ma aha, shan meridna waxba kuma dhammaysan karo. Waan isku imanaynaa, waa wada sheekaysanaynaa. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo ilaatay jawigii loogu talagalay oo ahaa jawi degan. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Muqdisho.